waxa maalmahan ka dhacay gobolka awdal in la qafaasho dhalinyar kamid ah dhalinyarta aqoonyahanka ee gobolka ilaa imikana meel jaan iyo cidib ay dhigeen la garan la yahay waalidkoogina jahawareer ay ku sugan yihiin saacadda aynu taaganayay toddobaadkii u dambeeyay maalmahan dambe waxa is soo taraya hadallo iyo guux joogta ah oo lagu durayo nabadgelyada gobolka awdal sida aan ka soo waramay gobolka awdal nabadgelyadiisu waxay gacantooda ku jirtaa shacabweynaha ku nool gobolka awdal cidna uma ilaaliso iyaga waligood bay ilaashan jiray laakiin macnaheedu ma aha haddii gobolku uu tabasho keeno ama saluug ay ka muujiyaan wax wada qaybsiga jamhuuriyadda soomaaliland halkii ahayd in tabashadooda laga jawaabo in ay noqoto jawaabtoodu nabadgelyada ha la ilaaliyo tabashaduna ma aha nabadgelyo darro han leenahay marka xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland iyo nimanka wasiirada ee xukuumaddu soo tirsatay gobolka gobolkani waa gobolkii nabadgelyada waa gobolkii xasiloonida waa gobolkii aqoonta fadlan ka jawaaba baahiyaha iyo saluugga iyo dareenka ay qabaan shacabkiina aad ku matalaysaan xilalka adaysaan laakiin ha ugu jawaabina nabadgelyada ha la ilaaliyo waxa maalmahan ka dhacay gobolka awdal in la qafaasho dhalinyar ka mid ah dhalinyarta aqoonyahanka ee gobolka ilaa imikana meel jaan iyo cidib ay dhigeen la garan la yahay waalidkoogina jahawareer ay ku sugan yihiin saacadda aynu taaganayo toddobaadkii u dambeeyay halkan nimanka wasiirada gobolka jooga haddii aad idinku innamada aad meel geyseen uga jawaabo u sheega waalidadoodii innamadii halka ay joogaan qofka bini'aadamka dambi uu geli karaa ma leenihin qofku dambi ma geli karo uu geli karaa laakiin haddii uu dambi galo institutionno ayaynu leenahay sharciga lagu waafajiyo stationaynu leenahay jeelal baynu leenahay maxkamadaynu leenahay intaaba iyadoon la marinin in waalidadii meel kasta ay ka soo raadiyaan oo ilaa madheere tagaan ay soo waayaan waa nasiib darro aad u weyn ka wasiirada waxaan leenahay haddaad ku lug leedihiin innamada yaryar waalidadoodii meel ugu sheega haddaynaad ogeyn oo idinkoo gobolka jooga laydinka hoos urursanaya dhalinyartan aad leedihiin nabadgelyada ilaaliya aanad magaca ku matalaysaan de shacabka ugu jawaaba u sheego ma ogin dhah taasi intaasaan ka leeyahay waa su'aaliyadna mudan in laysweydiiyo nabadgelyada ma waxa khalkhalinaya dadka dadka afduubaya mise waxa khalkhalinaya qofka dareenka muujinaya ee la war waxaan wada lahaano ugaasku waa koofiyaddii ugu sarraysay gobollada awdal salal iyo gebil waana dhaqan dhaqankuna waa lama taabtaan ugaasku wuxuu ugaas u yahay dhammaanba ummadda uu matalo ee ku nool somaalilan ee ku nool jabuuti ee ku nool dowlad deegaanka soomaalida ee ku nool soomaaliya ee ku nool dalka dibaddiisa iyo dunida dacaladeeda iyadoo ay taa tahay ugaaska waxaa si gaara dhaawac iyo dhagxuma uga soo gaadhay jamhuuriyadda soomaalilan ilaa imikana lagama jawaabin iyadoo welitii ay qoyan tahay oo dhibta iyo dhagxumadaasi weli inoo taagan tahay dhammaantan inta damiirka caafaadka qabta leh waxaan leeyahayaan dhib kale loogu darin ugaaska bahda dhaqankay noqotay adeerayaal ilma adeerayaal waan idinku ixtiraamaynaa hoggaaminta iyo mas-uuliyadda weynad u haysaan ummadda laakiin tii inagu dhacday baan jawaab dhammaanteen u laanahay yaan fashi labaad iyo dhiiqa labaad lugaha laydiin gelinin ayaan leeyahay odayaasha adeeradayda runtii iyo gebagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa jamhuuriyadda soomaalilan waxay ku soo caanamaashay isdhegaysi isu tanaasul iyo wax wada lahaasho weligeedba saluugu ha jiro gobolka awdal maanta wax wada lahaanshihii unbuu raadinayaa dabcan haa dabaylo badani way socdaan oo baaxaadega ugu wacan gobolka awdal dowladda ayay ahayd inay ka jawaabto dabaylaha iyaduna ay xal u keento laakiin in ummadda cabudhin iyo cagajuglin lagula soo noqdo
oo erayga kaliya adeegsadaana ay noqoto nabadgelyada hal la ilaaliyo sax ma ahayn mana ahaan leenahay